madaxweynaha dalka William Ruto ayaa lagu wadaa maanta inuu gaaro ismaamulka Kericho waxa uu munaasabad mahadcelin ah ugu qayb gali doonaa garoonka Kericho ee Green Stadium socdaalkan ayaa noqonaya midkii ugu horeeyay uu madaxweyne Ruto ku tago gobolka Rift Valley tan iyo intii la doortay socdaalkan hoggaamiyaha waddanka ayaa imaanaya iyadoo barasaabka Kericho Eric Mutai iyo ku-xigeenkiisa Fred Kirui ay xaaliyeen khilaafka soo kala dhexgalay Kirui ayaa guddoomiye Mutai ku eeday inuu ka gaabiyey uufinta heshiis ay gaareen doorashadii ka hor oo ku saabsanaa qaabka loo qaybsanayo xilalka ee dawladda.